magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa habeenmadii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay ee hay'adda duulista iyo madaxrada ee Soomaaliland iyo sidoo kale waxqabadka uu qabsoomay sanadkii tagay hay'adda madaxrada ee Soomaaliland. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha hay'adda madaxrada ee Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan, maareeye ku xigeenka hay'addaasi, mas-uuliyiin kale, wasiirro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii maareeyaha guud ee hay'adda madaxrada ee Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabaddan iyo waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tagay hay'adda madaxrada ee Soomaaliland. ahmiyadda ay hay'addu u leedahay qaranka ummadda reer Soomaaliland way ka dhareegsan tahay, mas-uuliyiinteennu waynu ka dhareegsannahay, shaqaalihiinnuna waa ka dhareegsantiino. Waxaa laga yaabaa intaasoo tababar iyo intaasoo sannadood inaad ka soo shaqaynayseen. Waxaynu nahay muraayaddii waddanka, imagekii waddankaynu nahay, sidii agaasi maxamed yuusuf sheegay. Marka waddanka laga baxayo, marka la soo gelayaba, dhaqanka iyo qiyamka ummadda reer Soomaaliland ayaynu matalaa. Aad baa runtii ugu faraxsanahay inay shaqaalaha hay'adda duulista iyo madaaradu yihiin shaqaalaha waddanka, shaqaalayaasha ugu wanaagsan inay ka mid yihiin, inay yihiin runtii bahda aviation-ku inay yihiin bahda. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashani oo dhammaantood ku ammaanay hay'adda madaaradda ee Soomaaliland maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba waxqabadkani ay soo bandhigtay. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa shaqaalaha mutaystay dhiirigelinta caawa loo joogo ee ku guuleystay shaqo wanaagga, ee ku guuleystay inay ka midho dhaliyaan hadafka iyo yoolka ay hiigsanayso hay'adda duulimaadyada qaranku, oo runtii aan aaminsanahay inay guud ahaan shaqaalaha hay'addan ay tahay shaqaalaha ugu wanaagsan marka laga hadlay performance-ga, marka laga hadlay commitment ama ka goonaanshaha shaqaalnimada iyo waajibaadka saaran. Waxaan garan karaa ninka rag qolada halka idinkaga soo qayb gashay martida ah hadalka si yaroo kooban bay u yidhaahdaan, laakiin anigu waxaan garan karaa dhadhan ka duwan iyo micno gaar ay caawiyo samaynaysa xafladda oo kale. Waayo shaqaalaha madaarka waa shaqaale, waa naftood huraya shaqaale weliba inta ka shaqaynayay Soomaaliland afarta labada habeennimo guriga laga soo qaadayo, afarta madaarka la keenayo, ilaa iyo labada duhurnimona shaqada ku jiraya, dabadeedna shifti kala bedelayo, runtii Soomaaliland kama dhacdo. Raggiiga horreeyey maxamed yuusuf ugu dambeeya baa sheegay runtii Cumar Sayid madaarkan dee anigii la joogay ee u tegtegayay ee arkayay ayaaba waxa halkan ka socday wax badan oo ka mid ah aan ogeyn. Adiga iyo shaqaalaha gabaalahayd ku garab galo. 2016 madaarka Hargeysa ka baxaya oo inamadu ay wada garanayaan iyagoo reer Hargeysa aanana reer Hargeysa ahay, haddana laptop aan sitay ayaa bakhtiye uu shini waayey inankii baadhiyo reer Hargeysa ahay. Wuxuu igu suurtagal maaha, xafiis baynu tegannaa, charger baynu raadinaynaa, waanu shidanaa kombyuutarka. Waan ku bogaadinayaa wax kastaa way dhici karaan. Iyo maareeya ku xigeenkuba waxay aniga ii soo casuumeen ilay keligee baa wasiiradii ka joogay inay og yihiin inaan markhaati ka ahay sida mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha madaarada jamhuuriyadda Soomaaliland ay u shaqeeyaan. Waayo waxaan ka mid ahay wasiirada ugu socodka badan ee dowladda badan ee serviceka loo sameeyo habeen iyo maalinba. Hay'adda duulistuna runtii waxay ku jirtaa shaqaalaha runtii mar walba heeganka u ah horumarinta qaranka, iyo inay gutaan runtii iyagoo waqtiyo badan oo ay nastaan aanay jirin shaqada qaranka ugu igma yihiin. Hambal iyo baan leenahay shaqaalahaas caawa loo soo xushay inay noqdeen shaqaalihii ugu waxqabadka wanaagsanaa. Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino lagu doonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay ee hay'adda duulista iyo madaaradda ee Soomaaliland. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda